waxaan maanta dhagax dhignay baakin ama barxad gaadideed loogu talagalay gaadiidka airport-ka isticmaala in la dhigo si uu qayb uga noqdo adeegyada kala duwan ee airport-ka Muqdisho uu u fidiyo bulshada. Baakinkan halkan ayaa loo gartay meesha ugu habboon inay noqoto, sababtoo ah waxaa jiray ciriiri weyn oo xagga baakinka ah in muddo ahba airport-ka. Si taas looga baxo, ayaa mas-uuliyiinta dowladda oo dhan waxay ku garwaaqsadeen inay lagama maarmaan tahay baakin ballaaran oo ku filan adeegga airport-ka in la helo. Halkan oo ah meel aad iyo aad airport-ka ugu dhow, ka soo horjeeda, waasacna u ah oo ku habboon, ayaa la isula gartay. Mas-uuliyiinta halkan jooga ayaa nasiib u yeeshay maanta inay baakinkan ay dhagax dhigaan. Baakinkan waa baakin qayb ka noqon doona serviceka airport-ka. Dowladda hoose ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacan ku haynta iyo dhismaha baakinka. Hase yeeshee, waxaa shaqadan ay ka dhexaysaa oo ka wada shaqayn doona mas-uuliyiinta kale ee gedisan ee airport-ka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada localka ah iyo kuwa dalka jooga ajaanibta ah halkan u haysta ruqsadda ayaa la kaasho doonaa waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha baakinka. Maantii marka waa dhagax dhiggii muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado iyadoo weliba mas-uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan. Ujeeddadu marka waa intaas. Shaqadu way bilaabmaysaa maanta, wixii ka dambeeya dhismihii ayaa noo bilaabmaya. Si hagaagsan ayaan rajaynayaa oo degdeg ah inuu noogu soo dhammaado fayskii koowaad ama wejiga koowaad ee baakinka. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.